xukuumadda somalilan ayaa ka soo horjeesatay amaba gaashaanka u daruurtay qorshe dowladda federaalk ah ee soomaaliya ay ku doonayso in soomaaliya oo ay ku jirto somalilan laga hirgeliyo tilakoobyo rasmi ah oo dadka ku nool lagu tirakoobayo golaha wasiirada ee somalilan oo maanta shirkoodii khamiisla ahaa qaatay ayaa arintaasi ku tilmaamay midan khusein somalilan maxaa yeelay baa layidhi jamhuuriyadda somalilan waa dal gaar u madax bannaan jiritaan ahaana ka horreeyey somalilan xuduudaheeda afarta jahano ay cad yihiin waana xuduudo caalami ah sidaa darteed jamhuuriyadda somalilan iyo xuduudaheedu waxay u jiraan si sharci ah ditoore ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay gebagebada kulankaasi gulaha wasiiradu ay qaateen oo ay baahisay madaxtooyada somalilan kulankani khamiis laahaa ee gulaha wasiirada oo ahaa fadhigii boqol iyo tobnaad ayaa waxaa hogaaminayay madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi waxaana intii uu socday warbixino kala duwan laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somalilan oo laga dhageystay xaaladda guud ee amniga mudane maxamed kaahin axmed wasiirka wasaaradda maaliyadda doctor sacad cali shire wasiirka wasaaradda qorsheynta doctor axmed aadan buuxane iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka mudane cabdirisaaq ibraahim maxamed sidoo kale bayaankaasi ka soo baxay kulanka ayaa waxaa lagu yidhi golohu waxa uu dood dheer iyo falanqeyn ka yeeshay arrimo ay kamid yihiin oo diyaargarowga sanadguurada labiyo soddonaad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshadii madax banaanida jamhuuriyadda somalilan ee sideed iyo tobanka mey oo ku beegnay sanadkii kun sagaal boqol koob iyo sagaashankii fulinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad iyo sida oo kale xeerka gaadiidka iyo wadomarista iyo qodobo kale oo muhiim ah waa khadiir kowdheme wararka laantaafka soomaaliga e c b t vwaad ku shubta xima furan toban doolarbaad ku shuban kartaa shanbaad ku shuban kartaa shniyo tobanbaad ku huban kartaa labaatanbaad ku shuban kartaa